سومالي لان ايا شروطه وقوات كاكو حدي وده هذا الكاه ودنك سومالي ايو ان لغه شيو مران كمدح بناني دا اي صدن كي سندو دي وقودن بيسي ودحي وررقا اي من نمدون كسي وين وفافين ايا انه اي شيغ ايا ان مدحوين بيه وقولادي كونفدرال محاكة جرى محايه شردية دا سومالي لان اي هردك تايسي وده هذا الكو بلاب مو مدحوينها ودنك سومالي يا حسن شيخ محمد wada hadallo jawi hoose ku socday oo warbaahinta si weyn loogu faafiyay maxaynu ka ogaan karnaa qodobadii kama dambaysta waa warbaahinteedna ayaynu ku soo koobaynaa qodobadaasi wada hadallada Soomaaliya iyo Soomaaliland ee dhinaca muranka madaxbanaanida ayaa in muddo soo jiitamayay waxana ay leeyihiin taariikh madow taasi oo ay madaxdii Soomaaliya isaga dambeysay mar walba ka bixi jireen heshiisyada dhexmara Soomaaliland iyo Soomaaliya iyadoo caalamkuna u markhaati ka ahaa iyadoo sidaa tahay waxa sii fogeeyay xaaladda dawladdii tan hadda joogta ka horreysay oo la gashay Soomaaliland dirir siyaasadeed waxana ay ka dhex sameysatay gudaha Soomaaliland dad iyada taageera oo lacag fara badan ay ku kharash gareeyso kuwaasi oo ka soo horjeeda jiritaanka iyo midnimada lulahaaneed ee jamhuuriyadda Soomaaliland sida oo kalena u ololeynayay xukuumadii halkaasii ka jirtay taasi oo go'aankii shacabku u qaatay 1999kii sii fogeysay iyo xukuumadda madaxweyne Biixi iyo xukuumadda uu hoggaaminayo ayaana waxa ay wakiil ka yihiin shacabkii soo doortay 2017kii mana keeni karaan wax ka duwan wixii ay ku doorteen iyadoo ay mamnuuc ka tahay Soomaaliland midnimada Soomaaliya iyo weliba in astaamaha Soomaaliya lagu garto gudaheeda lagu arko tanina waxa keenay garowshin yalaanta wadanka Soomaaliya iyo sida oo kale Soomaaliland wanaagii ay sameysay 1906 oo ay ugu deeqday walaalahooda shanta Soomaaliyeed wixii ugu qaalisanaa ay haysteen hase yeeshee loogu abaal xasuuqiyo kala duwan awood sheegasho iyo sida oo kale nidaamkii dawladnimo oo dhinac kaliya la wada mariyay xilligaasi wixii ka dambeysay oo ay Soomaaliya burburtay ayaa Soomaaliland waxa ay dib ula soo noqotay xurriyadeedii iyada oo dan u aragtay midnimadii Soomaaliya inaanay dib ugu noqon maadaama oo hadafkii ay xilligaasi lahaydna uu noqday mid madhaleysa kaasi oo ahaa shanta Soomaaliyeed inay midoobaan wada hadallada uu garwadeenka ka yahay Ismaaciil Cumar Geelle ee uu dadaalka ku bixinayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamed ayaa madaxweyne Biixi sida ila wareediyo hoose noo sheegeen waxa uu ku xidhay shuruudo adag kuwaasi oo riyada Soomaaliya ay leedahay ka dhigaya halbacaad lagu lisay waxaana kow ka ah in loo wada hadlo sida la yahay oo ah laba dowladood oo siman in aan laga wada hadli karin midnimo iyo federaalka Soomaaliya ka jira oo aanay Soomaaliland shaqo ku lahayn inta wada hadalladu socdaan in khayraadka Soomaaliya loo qaybsado si siman taasi oo dhaqaalaha beesha caalamka ka soo gala Soomaalida la kala wambaarto waxa kale oo ku jira shardiyada ay Soomaaliland ku xidhay wadahadalka Soomaaliya in faragelinta gudaha Soomaaliland ay joojiso Soomaaliya taasi oo aanay iman karin magaalada Laascaanood iyo meelaha kale ee ay faragelinta ka wadaan mas-uuliyiin ka socota Soomaaliya haddii aanay dowladda Soomaaliland waqtigaasi ogolaansho rasmi ah ka helin Konfederaalka ayaa ay faafinayaan dad midnimo doona iyo sida oo kale warbaahinta huwenta u shaqaysa. Hase yeeshee warbaahinta xuquuqaal oo dabagal iyo baaris dheeraada ku sameysay ayaa waxa ay soo ogaatay inaanay waxba ka jirin. Go'aan ay qaadatay xukuumadda Soomaaliland oo ay ku bedelayso kii shacabka Soomaaliland uu qaatay 1906kii. Kaasi oo ahaa mid aanay awood u lahayn bedelitaankiisa xukuumad kasta oo timaada. Wixii warar ka soo kordhan ah waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinteena soo socota.